musharax abshir xasan abshir oo u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya oo ah aqoonyahan dhalinyaro ah ayaa ka hadlay sababta uu danaynayo inuu soomaaliya madaxweyne ka noqdo xilli aan ku booqanay aqalkiisa magaalada garoowe isagoo farta ku fiiqa haddii loo doorto inuu xoogga saari doono shaqa abuurka dhallinyarada dib u heshiisiinta qabaa'ilka iyo dhinaca nabadgelyada iyo wadahadal uu la geli doono somaliland waxaan u tartamayaa jagada madaxweynenimada soomaaliya sababtu waxay tahay waxaan anigu ahay nin u ah representative dadka dhallinyarada ee soomaaliya oo 70% ah dadka dhallinyarada lagama qayb geliyo intii badnayd musharaxnimada madaxweynaha waxaan qabaa inay tahay taimkii dhallinyarada waqtigii dhallinyarada oo maxaa dhacay dhibta badanna ayagay soo gaartay waxaan kasoo shaqeeyey jaamacaddan BSU la yiraahdo jaamacadda Puntland State University oo ah meesha keliya oo sidii warshadaha uga soo saara dadka dhallinyarada soo saaro waxaan kasoo shaqeeyey hay-ad la yiraahdo KALO waxaan kasoo shaqeeyey safaaraddii Burundi oo Soomaaliya anaa soo furay waxaan ahaa ambaasadorkii koowaad oo dowladda Soomaaliya ay geyso marka xildhibaan waan noqday oo baarlamaanka aniguna haddaan madaxweyne noqdo waa sii wadaya in maaragta waxbarashada Soomaaliya free laga dhigo heshiisiin inaanu gaarno oo dhan dib u heshiisiintu waa laba qaybood tii qabiilada oo dhan iyo also midii Soomaaliya iyo Soomaaliland anigu dib u heshiisiin dhab ah baan ka suubinayaa wadahadal fiican baan la furayaa waxaan xusayaa Soomaaliland inay tahay dad Soomaaliya ay ku faantay inay tahay maxaa dhacay dad nabad keenay weeye dad wanaag keenay weeye baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa siiya wakiilka siiya dadka Soomaaliya wax u qabanaya siiya ka ii heliya walaalayaal ayaan leeyahay xildhibaanada cusub Axmed Shaam.